waxaa la socotiin al-shabaabku inay aada u dhex galeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga iyo hay-adaha dakhliga. Sidoo kale waxaan la soconnaa, oo dhammaantiina ogtihiin, inay canshuur ka aruursadaan qaybo kala duwan oo ka mid ah ganacsiga dadweynaha Soomaaliyeed iyo meelaha ay dowladdu gacanta ku hayso ugu weyn tahay dekedda ay ugu horeyso. Waxaad ogtihiin in al-shabaab ay canshuur ka qaadaan konteynar kasta oo dekedda yimaada, oo xogta aan haynana ay sheegayso inay konteynarkii 40 feet ahna ka qaadaan $160, kii 20 feet ahna ay ka qaadaan $100. Waxay kaloo al-shabaab ku helaan xogta la xiriirta arrimaha dhaqdhaqaaqa dekedda, oo waxay awood u leeyihiin, sida aan xogta ku hayno, in ay helaan waxa ka soo dega dekedda.